waxa maanta degmada Bardaale ee gobolka Bay xariga lagaga jaray masjidka Hawa ee laga hirgeliyay degmada Bardaale ee gobolka Bay. Masjidkan ayaa in muddo dhismihiisu waxa ay ka socotay degmada Bardaale ee gobolka Bay. Ajendaha loo dhisay masjidkan waxa uu ahaa in ay ku cibaadeystaan maadaama magaalada hal masjid oo weyn oo qura uu ku yaalay isla markaana looga baahnaa in masjid caalami ah laga hirgeliyo. Furitaanka munaasabadan lagu furayay Masjidul Hawa ayaa waxa ka soo qayb galay culimaadiin waxa garad odayaasha dhaqanka, waxaana goobta isugu yimid dhammaad culimaadiinkii magaca ku lahaa degmada Bardaale ee gobolka Bay iyo odayaasha dhaqanka. Waxaan ugu horeyntii goobta hadalle kala duwan ka jeediyay qaar ka mid ah culimaadiinka degmada Bardaale. waxaa sidoo kale goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka degmada Bardaale oo bulshada kula hadlayay in ay ku cibaadeystaan masaajidkan iyaga oo ugu duceeyay cid walba gacan ka geystay Masjidul Hawa ee laga hirgeliyay degmada Bardaale ee gobolka Bay. Waxaa gabagabadii goobta ka hadlay Sheekh Xasan Sheekh Cabdul Salaam oo loo yaqaano Sheekh Xasan Gacami, waxaana uu ka hadlay sheekha faa'iidada ay leedahay hirgelinta masaajidka iyo natiijooyinka qof walba gacan ka geystay uu ka faa'iidayo maalinta qiyaame. ولكن هذا هو المكان الذي يجعل هذا المكان
مسجد الهوى ايا اه مساجد كي لبات لغد سو اسم عالمي اه لغا هرقليو دقمة بردالة اي قبل كاباي مركي لغا سو تغو مسجد الجامعة اي كيالا دقمة بردالة او ان مداد اسمه سوقاتي مساجد كان اياد اسمه سوحا قعان تكو هاي الهي عجري حسنات ان لسو كوبي كرين كسي عبد الرحمن بانجو او كميد اها او ضياش الدقن كدقمة بردالة اي قبل كاباي حسن علي داود حسن شالر تيفيق عالمي استار تيفي دقمة بردالة قبل كاباي.